ayaa weerar ku qaaday dhalinyarada isticmaasho barta tiktoka oo iyaga la sheegay in qaarkood ay abaabuleen dambiyo ayadoo barta tic tok weli ay tahay halis kamid ah lisaha waaweyn ee dunida ayaa allaamaha ammaanka puntland waxay xaqiijinaya gacanta ku dhigeen koox dhallinyaraha oo la rumeysan yahay inay ka dambeeyeen beegsi ka dhanaa dhallinyaro kasoo jeeda deegaanka soomaalida gaar ahaan ayaa layihi zedka ogaadeenka a ama ogaadeenaya taasoo dhibaato aada u xoogan keeni kareysay kadib markii la sheegay in dhacdo tanoo kala ana ay kasoo askumantay magaalada neobia xarun dalka kenya halkaasoo dhalinyaro kale iyaguna ay ku dhibaateeyeen qof kale oo dhalin yaraan waxba kalabsan arrimaha ficillada noocan oo kale ayaa barta tictoka marka dambena lagu faafiyaa kuwaa dhibaabo aadau xoogan ykala dhantaalisa bulshada iyo sidoo kale ficilada dambiya keen laakin puntla ayaa markiiba qaaday talaaaka kenya oo dawla ag jirasheeg taaabalo ka qaaday amanocafalalka brexig ayaa ka dhacay magaalada garowe dhowrkii maalmood e lasoo dhaafay waxaana ay la xiiien dhacdo kae anairoba kadi mar koxdhalinyara reer nairobiwiildhainyar kaoo eegarow kujir dilin

إن قاب قبيل إنت اللي سكو أبا قاب قبيل أضعه أفقبيل قبيل كوها الله الله رب <applause> <applause>

wararku waxay sheegayaan haatan inay tani muujinayso sida ballaadan ee dalka ethoobia ay diyaarka ugu yihiin inay dadkooda ku jiheeyaan colaada madaxda soomaaliya wuxuula taliyaha ciidanka qalabkasi ethoobia u weerar afkaa uu ku qaaday si toosa layidao magaiis jinaa jula madaxda dalka soomaaliya u ku dhaleeceeyey in ay yihiin kuwo ka shaqeynaya ama u shaqeynaya ayuuda cadowga ee aan ahayn buriko dalka soomaaliya

inaysa gabi ahaanba madaxda soomaaliya ka shaqeynan danta soomaalialaakina cadoyshieey ushaqeyna tan uu lajeedo inay masar soo dhexmaraso soomaaliya ooay danaheeda wadato laakiinsaysan jirin cid soomaalia ade w gu yeeay cadowga taariikhiga a eeisku daeya inay caraladeeyaan horumarka etoobia isagoo kaashanay calosho ushaaystayaal iyo khiyaano wadan gudaha ah iyo kuwo wuuu yii dariskaa oo uu sheegay inay jiraan dad aan gabi ahaanba wadamadooda il u ahayn lakiin se waddamo kale wakaaladahooda ka hormarinay isagoo la hadlayay saraakiil ciidan iyo saraakiil uu kamid yahay rawasaare ku-xigeenka gernaal ababwe ee tedhese birhano ayaa ku booriyey si wadida wuxu ugu yaehay diyaar garooga wuxuna muujay siday ciidankooda u horayaan nabadda soomaaliya wuxuu sheegay soomaaliya inay yihiin dal ay walaala yihiin waasoo hadalka u dhigay unas wax dhibaata aysan la rabin

الزراعة توبية أبي أحمد أيا التي هران قاضي أفلك هذا توسك محمد كده مركب دون يا التي كان على عجيه ضد كسومالي ضحلا وقوق ومر بديارات كراعة بدل كنا وكل سلاح إسكوله تاني أنت التي ولي مدحون حسن محمد مرة وما صاحب القاضي أنا أيا ورر كلا دون حكسو بحن التي على هذا الكشينا

إن ولي أي دولة دي فدرال كهيد أي موتشن إيسو إن أي أرمها قبكران تدك شقالها خاصة أو أي مركز تدك الصوماليات دفاع كران حتى تدك كلا إدمان معها أوكرية إن مدح صار تري وحول بالجسيو هديس أنا يجود نحن قرن كشقة يعني تربي لك ورقة وعلى دين عدرسات وش نقيمها بدن دين عكرانا ورقة حقيقة رماة تبدأ تدرك مرايك كأنتني بلينكن أي حقل يا بلسيد أي حقيقة رماة تبدأ تدرك مرايك كأنتني بلينكن وحوكبوري إسرائيل يحماس إن أي دمج تران هشيز كقصة سو

r plinkon ayaa sheegay in labada dhinac isral iyo amas a tahay ina aqbalaan arimaa horasi heiisxbaooji looga gaao a isagoo intaas ku daray in maraykan u fikrado badan la wadaagi doono labada dhinac kudawaa aoqok hesiiska xbajoojin a ay lag hhi laakin waaa jira arimo muhiim oo haay hakaas jiran daldaloolo oo a ku jiraan wa logu yeeo lal ore e ciifka koonfureed ee marna ase exadkamas o daamasr ay ka carara

sida turke iyo masar iyo sidoo kalesacuudi arabia ay soo biyoshubanayeen inay ka shaqeeyaan yaraynta xasrada aadka u weyn ee kasoclddura waasoo baxay daldalol markii labaadsarkaal maraykan uu sheego in sacuudig lasugayy inuu wax ka qabto dadka mulimidibatada rabara loo geysanay u wao wadahadalo iyo idii lasameydhinacadusiya maraykanka ws wuuu sheegay inuu rajena inasii wa yaa wadahadalo sacuudiga io isral ee looga gul lahaa in xidiirhkooda lagu caadiyeyo isabarkaa lagu xagaajiyo sabeinka ayaa tilmaamay in inta ka hadhay muddaxileedka madaxweynaha mareykanka jo biden bisha janaayo u rajeynayo in la dhamaystiro heshiiska israail iyo sacuudiga rajada laga qabay in xidiirka dulwaasiyaa sacuudiga israael ee cusub boglofr ayaa waxa uu dib u dhigay dagaalka laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya inay thayna tahay arin kale oo halisa o dab ay kula ciyaarayanmas-uuliyiinta aqalka cad ayaa si adag uga shaqeynaya soo jeedinta hindis cusub oo kusaabsan xabajoojin lagu sameeyo alana sii day ma maaabtsiigarailudiyaydawagu waa tibaan inaa suuragal hayn inheii nca kal taabagal noqdo amadaqangala n in a dagaaa ju jacsiiwadacduldrreer ltnrudibat dhinaca kalna sida muuqatadanagalbeed ay dbatyi oga kagscdrwaw a ka baxeen tobaaan qof ayaa ku geeryooday saacadihii ugu dameeyy kadib marki badosaro ay ka qeybqaateen buburina guryaysidooaludubina dadnolodtawa karuaadawsida wararua sega anwlda horainddowlada dalka siinaa ayaa ku dhawaaqday inay joojisay lamarka a manuucday dhamaanba caruurtii wadankooda e lasoo kora waxaa la sheegay tartanka aduunka dhinaca ubadka ayaa usii socda mid aada si xoogan wadamada caalamu waay doonaa in caruur ladhalo

trwaaanaloola jira mid kamiafayeena wasaaradaarmaadibadamnn ayaa ku dhawaaqday in dowlada shiinahugabi aab joojisay in caruurta dibada loo diro si ay dadka qaarkood usoo korsada waa maxay adaba korsimaa caruur gwagadas dalka soomaalia ama marakan ka wabaata a ilma soo korsato dabaeedna waxaad ku dhawaansa qoysa ayaa la xiiiwadamada aduunka qaarkood ay imaa lagasoo kr laga soo kaxasta

وانا مد اجيبات كده قيبت افراد وشنا نما بدون تربيه لك على دين عبد السيد الدين دوران